يا ووطني وقل كذا يا ووطني وقابر يا ووطني وقل كذا يا ووطني كوحقب كرايا ووطني iyadoo la galay wajiga saddexaad ololaha doorashooyinka qaranka Soomaaliland oo waastaysna xisbiga mucaaradka ee wadani tan iyo habeenimada laga dareemay diyaar garow aad u ballaaran xisbiga wadani kaaso ka sameeyeen magaalada Burco waxaana maanta isugu soo baxay kumanaan taageerayaal oo ku labisnaa calanka muuqaal yaastaanta xisbiga caanka ku yahay waxaana wadooyinka waaweyn ee halbowle soo buuxiyay gaadiid tiro badan oo ay wateen taageerayaasha xisbigani waxaana wajiyadooda ka muuqdeen xamaasad badan kuna dhawaaqay halku dhigay ay ku taageerayaan xisbiga mucaaradka ee wadani tabaldegan kadib waxa ku soo biyashuteen goobti loo asteeyey fakaraha khayriyada magaalada Burco halkaasi waxaa taageerayaasha kala hadlay mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran oo maanta hoggaaminaya siyaasi maxamed biixi yoonis waxaana taageerayaashani ku bogaadiyeen inay u codeeyaan xisbiga wadani waxaana hadalladoodii kamid ahaa waxaanu diyaar u nahay saw diyaar u manihin intaaba inaynu bedelno Allahu Akbar wadani ha guuleysto walaal aad iyo aad baa u mahadsantihiin sida sharafta leh ee nabadgelyada leh ee quruxda badan ee aan u soo baxdeen inaga oo muujinayna maanta isu soo bixii koowaad ee maxay helay kaambeynka wadani ha guuleysto Kumiya badalu ilaahay waxaan ku maraynaa inay ilaahay qaran kala badbaadiyo Soomaaliland la badbaadiyo walaalayaal dadkan maanta shucuurtoodii muujiyay wadaninimo maanta waxa weeyaan guushii ayaynu gacanta ku dhignay waxay maanta ka dhigan tahay maalintii lixdankeenu calanka qaadanay ee dadku oo ahaa dad shucuurtooda ay kacsan tahay oo ahaa ayay maanta ka dhigan tahay walaalayaal allahu akbar Allahu Akbar waxaan idin sheegay oo kaliya reebur ay kalmad kaliya waxaay ma ka fadhiya walaal ma ayayna kaaki waa fartaan farta ku dagaalama waxa weeye waa farteena waxaynu ku qaadan karayna waa farteena bulshooyinka isku wadani ayaan salaamaya dalka iyo dowladda oo wixii ku nool kumiyada waxay muleedahay waa un dadkeeniye kaaga nala fulayaan fogaarayn foori gaban iyo faatixaan faray ayaan muleenahay xusbiyada mid walba waxaa wixii jira laban kulmiya xijigiisii maalintii maxamed biixi yoonis iyo xis xaataani maanta gobolkii tobnaa oo muhimadiisii muujiyey una guuskooyey nimankii gobolka kala qaybinayay qabyaalo gobola dhex jiray lahaa beerayay jeegaan weeye ishoodiiba wax la tusay dadkii weli may soo gaarin hay-ada weli may soo gaarin waxay soo socdaan walaalaanka waraabacadde taalada waraabacadda loogu talagalay shishadeeda iyo baarsiigo Oktoobar waxay tilmaamaysaa in xisbiga wadani ku guulaystay hoggaaminta dalka xisbiga wadani maa adeegsanayo mujaahidnimo wuxuu adeegsanayaa awoodda wadani ha guulaysto walaalayaal waxaan aad iyo aad idinka mahadnaqayaa jamaahiirta kuwaabunka iyo kuwaabunka ee ka badan ee saddex jeer ka badan ee ilaahay igu ogyahay afar jeer ka badan ee aad ugu cadaaday intii shalay toola soo baxday intaada weerara gol lahayo madaxweynaha ay ixtiraameen
xisbiga wadani oo maanta maraya marxaladii koowaad waqtiga lagu jiro ololaha oo saddexda xisbiba ay ku tartamayaan doorashada 13 Noofembar. Sidaa maanta bal u soo baxday ilaa shalay casabtii markaanu magaalada soo galnay, xali magaaladu ma seexan dhalinyarada wishayaale dhalinyaro dadka iigu quruxda badan leh, wajiyada quruxda badan leh soo hortaagan waa dhalinyaradii. Xisbiga mustaqbalku waa wadani ee ku muujisan cududdiinii, ee quruxdu ku dheehan tahay, ee karaamada leh, ee sharafka leh. Ee maanta qof kastaaba TV-ga markuu ka arko indhuhu soo baxayaan. Guushu waa wadani, guushu waa wadani, guushu waa wadani. Waa xisbiga la dagaalamaya qabyaaladda, waa xisbiga maanta la dagaalamaya in laydinkala qaybiyo hawsha ay wadaan ay ogsoontihiin. In dib laydinku xidho qoob ma ogolin, in laydinkala qaybiyo ma ogolin. Kulmiya wuxuu ku guulaystay inuu kala qaybiyo, wuxuu ku guulaystay inuu burca laba kadib, wuxuu ku guulaystay inuu maanta murashax keenayna kala qaybiya. Waxaanu idinaynaa walaalayaal, waxaanu idin wadnaa murashax guul keenay oo idin midaynaya oo aan idin kala firdhinayn oo isku kiin ururinaya oo dadkiinna maanta aa arkaysaan iyo noloshaa ku nooshihiin iyo dhibaatada idin haysata ee abaara leh, ee sicir barar leh, ee la qaxoojo dadkeennio soo qaxay. Shaakir Cabdi Axmed, Telefishinka Caalamiga SBS, magaalada.